kulan waxaan wanaagsan idin lahayn tiimba meel walba joogtaan iyo si walba isaga maqalka idin soo gaadhay ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la ansixiyay kadib buuq iyo sidoo kale toosa waxaan hareeyay xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka kadib markii ay xildhibaanada qaar isku dayeen in gabi ahaanba ay ka hormaadaan in la ansixiyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale iyadana meesha ku jirtay oo la arkayay in gudoonka golaha shacabka iyo sidoo kale gudoonka xigeenka ay iyaguna si weyn ula socdeen ama isla markaana ula dhacsanaayeen inay jiraan xildhibaano ka hor imaan doono mooshinna ka keenayba intii aan loo fadhiisanin isla markaana aaman la ansixininba xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaana arrintaasi diyaar garow laga muujiyey waxaana la arkayay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo dhex wareegaya xarunta golaha shacabka isla markaana halkaasi waxaa laga arkayay in ay jireen afduub iyo sidoo kale in xildhibaanada qaar ay ahaayeen kuwo u afduuban gudoonka golaha shacabka iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka xildhibaanadii ka hor imaaday in ay yacni la ansixinin xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagana xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kale tirada ay ahaayeen ayaan halkan inugula wadaagi doonaa dhanka kale waxaanu eegi doonaa ciidamada dalka Ethiopia oo duqeyn xoogan la eegsaday ama la beegsadayba ciidamada waddanka Soomaaliya oo ku sugan agagaarka degmada Mataban iyagoo bayaan halkaasi kasoo saaray sheegana in ay ciidamadii ay duqeyeen ay ahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab haddaba maxay tahay Ethiopia danta ay ka leedahay inay duqeyso ciidamada federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Iran iyo sidoo kale sababta ay haddana ugu marmarsiyoonayso ururka Al-Shabaab oo ay u duqeynayso ciidamada waddanka Soomaaliya halkaasina waxay naga haynaa faahfaahin ay geysatay duqeyntaasi iyo sidoo kale ciidamada waddanka Soomaaliya oo arintaasi jawaab adag ka bixiyay ayaan halkan inugula wadaagi doonaa dhanka kale ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 1500 oo askari oo kasoo tallaabay xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Gedo ayaa asagana waxaa la sheegay in ciidamadaasi oo ahaa ciidamada militariga dalka Ethiopia inay la wareegeen degmada Dolow gaar ahaan garoonka degmadaasi waxaana isa soo taraysa maalmihii ugu dambeeyay ee walaac laga qabo Ethiopia daandaasi xoogan oo ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya isla markaana ay isku ballaarinayso gobollada xuduudda deegaanka dhaca oo ay ka mid tahay gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Bakool iyo weliba Hiiraan iyo magaalada Hargeysa gudahaan wararkan ayaa soo baxayo kadib intii ay imaatay khilaafka u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Abiye Axmed waxaa sidoo kale arintan iyadana ku kalifay dowladda federaalka Ethiopia ama marmarsiyo ay uga dhiganaysa ururkii Al-Shabaab ee dhowaan soo galay duldegaanka Soomaalida kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka ku dhaqan duldegaanka Soomaalida walow duldegaanka Soomaalida madaxda ugu sareysa waliba ciidamada dalka Ethiopia ay sheegeen in ay ururka Al-Shabaab jab weyn u geysteen isla markaana ay ka dileen in ka badan 800 oo xubnood oo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ka tirsan walow ururka Al-Shabaab arrintaasi gabi ahaanba ay beeniyeen ayna iyagu qirteen in ka yar 150 xubnood oo ka tirsan ururkooda waxaana ay sheegeen in laba jubaad intaa ka badan ay iyaguna ka dileen ciidamada Liyu booliska haddaba Ethiopia maxay tahay danta ay ka leedahay inay ku duusho dalka Soomaaliya isla markaana maxay tahay sababta ay maalmihii ugu dambeysayba uga daba wareegayso in ay xiriir la samaysato maamul goboleedyada dalka Soomaaliya bedelkii ay xiriir ay la samaysan lahayd ama ay xiriir saaxiibtinimo la samaysan lahaydba dowladda mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhanka kale waxaanu eegi doonaa amniga guud ee magaalada Muqdisho oo isagana faraha ka baxay arintaasina waxaa lagu eedeynayaa ama eed dusha looga saarayaa taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Nisa Mahad Salaad oo la sheegay inuu gabi ahaanba ku fashilmay inuu ka hortago qaraxyadan iyo sidoo kale weliba amni darradan ka socoto magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale iyadana aan soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo ayadu cunaqabateyn gacanteeda ku raadsatay kadib markii ay taageertay xidhiid ay la wadaagto ama ay la yeerato waddanka China oo ognahay inuu ku duulay jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqatay ee Taiwan iyadoo halkaasi Soomaaliya doonayso in ay Soomaaliland ku duusho sida China ay ugu duushay waddanka Taiwan dhanka kale waxaanu eegi doonaa iyadana dagaalkii ka socday ama u dhexeeyay maamulka Puntland iyo sidoo kale Soomaaliland
oo Puntland ay sheeganeyso guulo waaweyn oo ay sheegtay inay ku qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha wadanka gudaha maamulka Soomaaliland aan dhahay dawadeel qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahsan ayaan halkan inuu la wadaagi doonaa hadii ay tahay markaad ii kugu horeysay bartaana aad soo boqoto channelka subscribe sar oo gaarsii asxaabtaada kale hadii aad horey noola joogteen waad ku mahadsantahay daawashada halka ka sii wad waxaan ku bilaabaynaa wararka la xiriira baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta ay ka socotay munaasabada ansixinta xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasii buuq uu hareeyay kadib markii xildhibaano aad u tiro badan oo la sheegay tiradooda inay gaadhayso konton xildhibaan ay iyagu si weyn uga horimaadeen in la ansixiyo xukuumaddaasi laakiin guddoonka golaha shacabka iyo weliba guddoonka xigeenka iyo weliba ka saddexaad ayaa iyagu arintaasi la sheegay inay malaayiin lacagaha ku cuneen sifo loo ansixiyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arintaasi ayaana sababtay in xildhibaanada la kala dilo isla markaana xildhibaanada waxaan ogeyn isbuucii la soo dhaafayba inay ku jireen abaabul la rabo in xildhibaanadaasi lagu jiheeyo isla markaana laga dhaadhiciyo in xukuumaddan ay ansixiyaan shuruud la'aan nin walbana ama wasiir walba oo lasoo magacaabayna waxaa loo diray beelaha uu ka soo jeedo walow maamulka koonfur galbeed xildhibaanadoodu ayagu ay si weyn arintaasi uga soo horjeesteen oo ayagu ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ansixin doonin xukuumadda haatan ay ku jiraan mukhtaar roobow iyo sidoo kaleeto wasiiro la sheegay inay ka mid yihiin ururka argagixisada al-shabaab iyo weliba ururka argagixisada loo aqoonsaday waddanka Ethiopia ayaguna ka dagaalama gudaha gobolka Tigray iyo axmaarada loo yaqaano TPLF dhanka kaleeto waxaa iyadana xukuumaddan ama xildhibaanadan maanta gadoodsan ee weliba la arkay inay farimbi iyo weliba sawaxan ay halkaas ka bilaabeen xildhibaanadan waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed waxaana si weyn aan ogeyn in maamulka Puntland ay uga soo horjeesteen xukuumadda uu dhawaan ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taasi oo maamulka Puntland ay go'aan mideysan ka qaateen hadday noqoto madaxweynaha iyo weliba hadday noqoto maamulka guud ee Puntland oo weliba ciidamadoodu ay ku jiraan oo sheegeen in xukuumad ay ku jiraan ururka argagixisada al-shabaab iyo weliba TPLF inay gebi ahaanba iyagu aysan taageeri doon waxaana ogeyn in maamulka Puntland Koonfur Galbeed iyo weliba Jubaland ayagu si toos ah haatan oo ay xidhiidh dhow ula leeyihiin dowladda federaalka Ethiopia taasi oo la arkayay in Cabdicasiis Rafta Garan xataa uu gaaray daraad magaalada Addis Ababa ilaa iyo haatanna uu ku sugan yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay in booqasho saddex bari uu ku qaadan doono magaalada Jigjiga shalayto ayuu Cabdicasiis Lafta Garan waxa uu gaaray magaalada Guday halkaasi oo la sheegay in laga siiyay ciidamo aad u tiro badan iyo weliba gawaari kuwaasi oo la rabo inuu kula dagaalamo dowladda Xasan Sheekh Maxamed arintaasi oo jirta ayaa haddana maanta buuqii ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka in waxa la arkay xildhibaanada gudoomiyaha golaha shacabka hadaladiisi waxaa ka mid ah in cid kasta oo buuq iyo isku daydo in ay ka horimaato ajendaha oo ahaa in la ansixiyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xabsiga loo taxaabayo waxaa la arkay xildhibaano gaadhaya 10 oo xabsiga loo taxaabay waxaana uu gudoonka golaha shacabka uu amar ku siiyay taliyaha ciidamada booliska in xildhibaanadaasi la geeyo xabsiga isla markaana halkaasi ay liinta ku cabaan arintan ayaa loo arkayay in dowladda haatan ka jirta dalka Soomaaliya ay tahay mid ajenda la'aan isla markaana cid kasta ay ka mid noqon karto oo ururka al-shabaab ay ka mid noqon karaan oo TPLF ay ka mid noqon karto weliba ururo kaleeto oo caalami oo ay ka mid yihiin Daacish iyo ISIS ay haatan ku jiraan xarunta baarlamaanka iyo weliba xarunta wasiirada aynu intaasi kaga gudubno wararka la xidhiidha xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale buuqii ka socday oo dhammaanba warbaahintu ay live u tabinaysay waxaa iyadana jirto in dowladda federaalka Ethiopia ay iyadana ka damacsan tahay Soomaaliya in sidii ay ku kala jabin lahayd nidaamka haatan ka jiro oo maamul goboleedada iyo dowladdu ay si toosa iskugu xidhnaayeen shantii sare ee lasoo dhaafay waxaana ay bilowday dowladda federaalka Ethiopia duqeymo ka dhana ciidamada waddanka Soomaaliya meel walba ay ku sugan yihiin waxaan ogeyn in ciidamo iskugu jira Liyu Police iyo weliba ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayagu ay ku duqeeyeen agagaarka magaalada Ato oo dagaalo ay ka socdeen toddobaadadii aynu soo dhaafnay oo u dhexeeyay ciidamada Liyu Police iyo weliba ururka Al-Shabaab diyaaradaha qumaatiga u kacay dalka Ethiopia iyo weliba kuwa bayraqdaar ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa duqeymo u geystay ciidamada Liyu Police iyo sidoo kaleeto weliba ciidamo maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa agagaarka magaalada Ato halkaasoo markii dambe dowladda federaalka Ethiopia ay sheegtay in ay waxay duqeysay ama ay laysay ahaayeen
aysan saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Arrintaasi cid wax iska weydiisay ma lahayn oo ciidamada jab weyn ayaa halkaas loo gaarsiiyay walow aan loo saariyay dagaalkii kala dhaxeeyay ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa dhacay duqeymo si talantaaliya uga dhacay agaarka degmada Mataban oo hoos imaata gobolka Hiiraan ama ka tirsan gobolka Hiiraan halkaas oo ciidamo isku dhawaa ama laba fariisimood oo ururka Al-Shabaabna ay gees ku lahaayeen. Waxaan ognahay in ciidamada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markasta ay meelo isku harfadhiyaan ay jirtaa sida shabeello kale, waxaan ognahay in aysan aad u kala fogeyn oo mar walba halkaas dirir ay ka dhacdo. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Ethiopia in ay la beegsadeen fariisimooyin ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Mataban agaheeda in ay halkaas ku dileen saraakiil iyo weliba ciidamo aad u tiro badan. Laakiin warkaasi waxaa beeniyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba maamulka gobolka Hirshabeelle oo sheegay in ciidamadii dowladda federaalka Ethiopia ay duqeeyeen ay ahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo u muuqata in dowladda federaalka Ethiopia ama dowladda Ethiopia ay arrintan boodis qaris ay wado oo ay rabto sidii ay ku xalaashan lahayd ciidamada ama dhiigga ciidamada ummadda Soomaaliyeed oo ayagu ay mar walba duqeyn ay la eegeenayso. Tii hore ee ka dhacday gobolka Bakool ayaa waxba la iska weydiin, haatana tan waxay rabtaa in Ethiopia gabi ahaanba loo dhaafo oo halkaasi ay ku xasuuqaan ciidamo Soomaaliyeed. Arrinta kaleeta jirta waxaa weeye ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay 1500 in ka badan oo hubkoodi iyo weliba saaridoodi wato ayaa shalay ka gudbay degmada Doolow, halkaasi oo gebi ahaanba degmada Doolow ee gobolka Gedo ay la wareegeen garoonkeeda iyo weliba xarumaha dowladda. Waxaana la arkay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dalka Ethiopia militariga oo halkaasi isku ballaarinayo. Waxaan ogeyn halkaasi inay joogaan ciidamo aad u tiro badan oo ka soo horreeyay kuwaasi oo iyagana ka howlgalayay gobolka Gedo oo intiisa badan Ethiopia ay gacanta ku hayso ciidamadeeda. Haddaba maxay tahay damaca ay ka leedahay Ethiopia inay kusoo duusho dalka Soomaaliya, isla markaana sababta maxay tahay ay rabto in maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay Ethiopia u kala disho oo maamul goboleedyada ay ku xidho magaalada Addis Ababa? Damaca Ethiopia ayaa intaasi ka weyn, waxaana la sheegayaa in ay Ethiopia rabto inay qalalaaso siyaasadeed ka abuurto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilligii la doortay in uu bilaabay abaabul xoogan oo uu rabo inuu saaxiibo ka samaysto ka duwan saaxiibadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u lahaa oo weliba ugu horreeyeen afwarkii Abi Axmed iyo weliba dalal kaleeto. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu bilaabay inuu saaxiib kala dhigto waddanka Kenya ama madaxweynaha waddanka Uhuru Muigai Kenyatta oo hadda mudaxileedkiisu dhamaaday iyo weliba in uu ku xidhmo waddanka Masar oo asagana cadaawad weyn ay kala dhaxayso dowladda federaalka Ethiopia. Arrintaasi oo u muuqata in Ethiopia rabta arrintaasi inay ka aarsato, isla markaana waxay heshiisyo la gashay gudoomiyaha ama aan dhahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kaleto waxaa heshiis hordhaca ay la gaadhay Galmudug iyo weliba Puntland Somaliland. Arrintaasi oo muuqata in Ethiopia ay rabto dhammaanba gobollada xuduudda dhaco in ay ku xidho maamulkeeda, isla markaana halkaasi ay malaayiin lacaga iyo weliba hub ay ku siiso sifa ay ula dagaalanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan aan caga badan aan ku tagnayn, sida u muuqatana noqon doonto in laga keeni doono mooshin ka dhana isla markaana xilka laga xayumi doono. Waxaa sidoo kaleto iyadana Ethiopia damaceedu u yahay sidii gebi ahaanba ay u fashilin lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan sidaan horey lagu sheegayba aan caga badan ku taagnayn. Shalayto madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku taageerayso duulaankii uu ku qaaday China waddanka Taiwan, taasi oo u muuqatay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay iyadu gacmaheeda ku raadsanayso cunaqabateyn la cunaqabateeyo, taasi oo laga cunaqabateyn karo dhinaca waxaan ognahay dowladda Soomaaliya in laga kabo mujaaraadka iyo weliba saadka ciidanka iyo weliba haddii aynu eegno dhanka xataa kaabayaasha dhaqaalaha xataa kolito in dowladda Mareykanka ay si weyn Soomaaliya uga taageerto arrintaasi oo keeni karta in gebi ahaanba cunaqabateyn lagu soo rogo. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa walaaca laga qabo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada dariska oo iyadana cabsi weyn ay soo wajahday oo Jabuuti xataa ay ka xinaaqsan tahay
booqashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku tagay waddanka Eritrea taasi oo ayadana keenay karto culays inteeda leeg dhanka kale waxaa goobabsi ku imaaday wada hadalladii rajada laga qabay ee Somaliland iyo waliba Soomaaliya taasi oo gabi ahaanba Somaliland ay sheegtay inay tahay dal madax banaan isla markaana Mareykanka oo haatan xiriirka u jirtay Soomaaliya ay ka helayso taageero weyn iyadoo waliba Somaliland horay u haysatay taageerada waddanka Greece iyo waliba yani ururada sida midowga Yurub iyo waliba ururada midowga Afrika taageero weyn ayay Soomaaliland ka haysataa haddii aynu u taku dhaafno diblomaasiyadda Soomaaliya iyo waliba cilaaqaadka haatan xumaanaya ee Soomaaliya iyo waliba Ethiopia haddii aynu eegno dhanka maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland waxaan ogeyn iyagana inay dirir ka dhaxaysay oo halkaasii ay kala qabsadeen deegaamo aad u tiro badan oo ay Soomaaliland sheegtay inay iyadu qabsatay Puntland haatan ay leedahay waxaanu qabsanay Boocaama iyo waliba magaalooyin aad ugu dhow magaalada Burco hadaba arintaasi waxaa jirto warar sheegaya in gabi ahaanba maamulka Soomaaliland ayagu ay rabaan inay isku ballaariyaan dhammaanba xuduudda ay horay loo dhihi jiray Soomaaliland Britain taasi oo u muuqata in Soomaaliland haatan maadaama ay heshay wadamo badan oo aqoonsaday ka mid tahay Kenya, Ethiopia iyo waliba Mareykanka oo haatan sheegaya in uu ka furan doono saldhig military gudaha Soomaaliland taasi oo u muuqata in Soomaaliland haatan ay heshay wadamo badan oo ballanqaadyo u sameeyay ay rabto dhammaanba inay soo celiso xuduudihii ay iyadu ay lahayd sida ay sheegtay Puntland waxa ay sheegaysaa haddii ay goboladaasi hadda sida Sool iyo waliba Sanaag ay ka go'aan qaybo badan in Puntland la sheego gabi ahaanba aysan jiraynin arrintaasi ayaa rabtaa maamulka Puntland inay si weyn u xoojiso sifo aysan Soomaaliland gabi ahaanba aysan u istaagin oo iskeed aysan yacni loo helin ama aan dal gaar aynu u noqon dhanka kale maamulka Puntland waxa uu kaashanayaa ciidamada militariga Soomaaliya taasi oo Ethiopia yacni maamulka Soomaaliland ku adkaan doonto inay la dagaalamaan maamulka Puntland waxaana gabi ahaanba soo baxay war la xiriira in maamulka iyo dadka la isku haystay halkaasi degan in ay sameeyeen odayaal iyo sidoo kale wax garad kuwaasi oo iyagu go'aamin doono dhanka ay aadi doonaan hadday noqoto Puntland iyo waliba hadday noqoto dhanka Soomaaliya gudahanta wadayaal qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyay intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tagaa sidaas iyo amaan Allah.